waxaan dib ugu laabanaynaa warbixinaheennii waxaa inoo soo markaani sida horanba idinku ballan qaadnay madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay in dib loo dhiga dacwadii badda soomaaliya ee tilay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. waxaa warbixinta noo faahfaahinaya sharmaaka cabdullaahi daahir. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shir jaraa'id maanta muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay go'aankii maxkamadda ICJ ee dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda soomaaliya oo ay kenya muranka gelisay. xasan sheekh waxa uu sheegay in 4 sano kadib ay weli meesheedii taagan tahay kiiska badda, islamarkaana in la qaado tiro 3 jeer ah dib loo dhigay si kastaba ha ku timaadee. waxa uu sheegay in go'aanka dib u dhigista ay imaan karto markay heshiisku yihiin labada dal, balse in marka la muddo 11 bilood dib loo dhiga aysan ahayn mid sax ah. waa kan isagu arrimahaasi ka hadlaya. waxaan rabaa qadeedaas si kooban inaan u hadlo, wixii faahfaahin macluumaadkeeda waa meel walba waa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha aan isleenahay in ay ummaddu la socoto ayaa loo baahan yahay. haddaa xasuusataan horraantii 2017 ummadda intaan soo hor istaagnay waxaan ku dhahnay, waxaan ku idhi aniga, qadiyadda badda haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan ahayn iyo haddii aan xil hayo iyo haddii aanan ahaynba waa u taagnaan doonaa, waana u taaganahay. anoo ballantaas fulinaya marka maanta waxaan rabaa ummad soomaaliyeed inaan la wadaago xaaladda maanta ay ku sugan tahay qadiyaddaas muxuu ahaa weyn oo muhiimka noo wada ahayd. taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agoosto 2014 ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Heeg. sababtaan u geynayna waxay ahayday 2 jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annagii dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta. dacwad intaanay gaarin 2 jeer ayaa wafdi ballaaran oo wasiirkeennii arrimaha dibadda ee berigaas joogay oo ah wasiirka maaliyadda ee hadda dowladda federaalka ah iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galeen shirkaas, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo. waa laga wada hadlay 2 jeerba, waa la isku noqday, mar labaadaa la isku noqday, waa la isla geeni waayey. haddii marka la isla keeni waayey dowladda Soomaaliya door kale option kale u furan ma ahayn oo aan ahayn sida caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo xeerarka caalamka ay qabaan in maxaan ku yidhaahday dacwad la geeyo maxkamadda caalamiga. dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadatay berigaas sidaasaa la yeelay, dacwadan ka geeyay dowladda Kenya. taasaan rabaa marka macnaheeda inaan mar hore nabaa ka hadla haddan ku celi dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagii Kenya inaan isdagaalsanay ma ahayn. dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhexmarin. anaga Kenya 2 dalo dirisaannahay, rabitaankaana diris kuma ahin. marka optionka keliya aan leenahay waxa waaye in aan maxaan ku idhaahday aan cilaaqaad fiican iyo daris wanaag fiican inaan lahaan, si marka daris wanaaggaas iyo cilaaqaadkaas fiican u jiraan aan u aadno maxkamadda caalamiga. waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed in way ogtahay maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo aanu dhexmari ma jirin. madaxweynaha Kenya dalkeena soo booqday, anigoo markaas berigaas madaxweynuhu jooga ah dalkaas dhowr mar booqday, shirkii iyadoo markii ugu horreysay waxaa halkan lagu qabtay qadiyada badan oo ama heer gobolle ama heer caalamiga ah dowladda Kenya ay nagu garab istaagtay berigaas, oo ay dowladda Soomaaliya ugu yimisay oo ay ku garab istaagtay. marka wax cilaaqaad xumaan ma jirin, dacwaduna waa taagnayd yaa socotay. marka horta kayska gaar ahaan guud ahaan taariikhdiisa hore sidaasay ahayd. maxaa marka maanta maxaa jira marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego la wadaago 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay, 3 jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax cadaynayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagto ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku yidhahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi anagu waa diidanayd. maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadaa inuu qodobuu leeyahay qodobeeb la qodobo qodobeeb la cuskadaa
markii sidaanu kala dacwada dib loo dhigay xarjijab ay tahay labada dhinac inta la soo yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisaa dhinac ay u gaartaa in markii koowaadna codsiga Kenya la aqbalay maxkamaddu aqbasho markii labaadna codsiga Kenya aqbasho markii saddexaadna codsiga Kenya aqbasho waxaan islaan meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiiran lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto u sheegto oo aan ahayn annaga saaraan nira annaga saaraan nira annaga saaraan nira aan ahayn marka taas waa midaas meesha kale ayadana ay waxa dhibaatada ka jirto dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad soomaaliyeed oo hoggaaminayay dacwadda lawyer caalami ah oo soomaaliyeed oo gabar soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hoggaaminaysay dacwaddeena waa la wada yaqaanaa dadku way yaqaanaan wejigoodii muuqaalkeedii aad arkeenta mula sharma xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin mula sharmaan hadda ma joogto ka mid ma aha kooxdii dacwada waday xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda isaga saddex qofood dowladda u saartay laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka soomaaliyeedna u hadli jiray waad ogtihiin maxkamadniga laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray dalka nagu ku soo noqdo siminaaro iyo workshop la qaban jiray xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray baarlamaanku hortegi jiray ku hadli jiray dadka soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan safiirkeennii meel joogay midowga yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilka isagu qofka maxamed iraada contactiga safaaradda ila soo xiriiraysa labada qofood la soo xiriiraysa tahay bal halkaasi aan kaga soo laabanno codka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ka hadlayay dacwadii badda Soomaaliya oo dhowr mar horeba dib loo dhigay isla markaana dib loo dhigay hal sano codkaasi barnaamijyada soo socda ayaa kaga bogo doontaan halkaana waqtiga ayaa aad noo kulaalaya maamul goboleedka Soomaaliland oo joojisa ayaa la leeyahay dugashada salaada ciidda iyadoo kulamo gooni-gooni ay qaateen maamulkaasi madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Sayliici ayaa shir gudoomiye kulan ay yeesheen guddiga wacyigelinta iyo xakamaynta Soomaaliland ay u qaabilsan caabuqa COVID-19 kaasoo lagu arrinsanayo maalmaha ciidda ee fuudda nagu soo hayso mid ka mid ah xubnaha guddiga baahinta u akhriyay go'aamada kasoo saareen ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay dugashada salaada maalmaha ciidda ee nagu soo food leh sidaba jira oo ah caabuqa COVID-19 ayaa lagu yiri sidoo kale go'aanka guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa in milkiilayaasha goobaha caruurta ay ku ciyaaraan in lagu amray in aysan furin goobahaasi sidoo kale ay joojiyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka aadka oo u kala goosha gobollada Soomaaliland muddo dhan ayaa la leeyahay 2 toddobaad bulshada ku nool deegaanada Soomaaliland ayaa guddiga waxay ugu baaqeen in ay qof waliba ay gurigiisa ay ku ciido isla markaana aysan jirin cid xaflad iyo casuumaad loo qabto hoteelada ayayna diideen maamulka Soomaaliland warbixinna dhowra ayaa inoo soo socda hase ahaatee shirkadda Dahabshiil Group oo agab caafimaad iyo waliba sidoo kale raashin ugu deeqday isbitaalka Lazine magaalada Muqdisho iyadoo markii horeysina dayactir ballaaran ku sameystay isbitaalkaasi warbixin amurta ku saabsan markale waxaa noo soo diyaariyay Sharmaaka Cabdullaahi Daah shirkadda Dahabshiil Group oo deeq isugu jirta raashin xoolo nool joodariyaal iyo agab loo isticmaalo nadaafadda gaarsiisay isbitaalka Lasaleti oo lagu daryeelo dadka dhimirka la iyadoo shirkadu hore ay u dayactirtay isbitaalkan madaxa horumarinta ganacsiga Dahabshiil Group mudane Cabdiweli Maxamuud Warsame ayaa ka hadlay alxamdulilah rabbil caalamiin abuu nasxiin alaamidiin salaamu nabiyina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam baan waxaan maanta ugnimada boohasho iyo soo salaamid iyo ku ogolid xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira isbitaalka Lasaleti qaybtan oo ka mid ah qaybaha isbitaalka Lasaleti ee hadda shaqeeya oo runtii ah qayb ay dib u howlgelisay ama ay dib u shaqeyntiisii ay lahayday shirkadda Dahabshiil oo markasta warqabta aadna ula socotaa xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada isbitaalka qaybta dhimarka oo gacanta ku haysa iyo kana warqadi jirtay ayaa maanta waxay soo gaarsiisay raashin iyo joodariyaal iyo qalabka nadaafadda loo isticmaalo
sidoo kale waxaa ka hadlay Dr. Cabdi Alasow Adow madaxa mashaariicda isbitaalka. Awal Allah ayaa mahad leh oo halka maanta isugu keenay Ilaahay fadligiisa. Marka xiga waxaan leenahay Tahabshiil Group aad bay u mahadsan tahay isbitaalkan markii hore qaybtan dhimirka iyada ay sameysay dayactirka iyada in la howlgalo ka shaqeysa aasaaska u dhahayd banaan hadda markii u horeysay ay wax keentaba ahan. Markasta waxay tahay garabka isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa si voluntary ah, ay cid gaar ah oo caawisa ma jirto, wuxuu ku shaqeeyaa si mutadawacnimo ah. Marka cid kasta oo muxsiniin oo wax keenta waxaan leenahay jasaakum allahu khayr. Tahabshiil Group ayuu waxa weeye oo aasaaskii meesha dhigay. Marka insha allah waxaan leenahay markasta iyo markasta Tahabshiil way ku maasan tahay garab istaagga bulshada tabarta daran, gaar ahaan dadka dhimirka oo ah dad aan isku filnayn oo Ilaahay uu ka qaado kalifaadkiisa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ruuriyadka oo bulshada u baahan tahay, laakiin wax badan aan mataqa aan laga qabanin insha allah. Marka waxaan jecelnahay raashinka ay noo keeneen iyo xoolaha ay noo keeneen iyo wax kastoo noo keeneen oo sanitationka iyo nadaafadda waa u mahadcelinaynaa. Dr. Faadimo Cabdullaahi Macow agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa u mahadcelisay shirkadda Tahabshiil Group. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlaanaa maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. maanta meeshan waxaan isugu nimid Tahabshiil mucaawino ay u keeneen qaybta forlaliini qaybtiisa dhimirka. qofka markuu wax ku keeno horta hore waa la farxaa, marka dambena waa loo duceeyaa. bacdama maamulka iga horeeya isbitaalka ay ka warameen isbitaalka wuxuu yahay, anigu ducadii baan ku darayaa Ilaahay waxaan ka baryay Tahabshiil wixii aad niyadiina gashataan Ilaahay ha idin siiyo. meeshuu nebiga carar aan ku maray Allah idin mariyo. kor ma ahane hoos weligiin ha tegina. intaas ayaa anigu kusoo gabagabeynaa. waa mahadsantiin. waa mahadsantiin Tahabshiil, maadaama raashin aan noo keenteen iyo waxaan cunnay ciidda aad iyo aad u mahadsantiin. alxamdulillah annagana meeshaan waa ku fiicannaa, inta bukaan oo joogto way badan yihiin. alxamdulillah haddana waa caafimaad qabnaa, anigana waa caafimaad qabnaa. 114 qur-aanka cadidiisa nagu salaamaya. waa tahay bal markaana dhinaca ayaan u duulnaa Puntland, iyadoo ay maamulka Puntland ay hakiyeen gelida imtixaanka shahaadiga ayna ku sheegeen sababtu ay tahay caabuqa COVID-19. wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland oo go'aamisay waqtiga rasmiga ee la gelayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe ee Puntland. qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan oo lagu socodsiinayo maamulayaasha goobaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa lagu sheegay in imtixaanka shahaadiga dib loo dhigo isla markaana la geli doono 27 bisha Juun ee 2020. qoraalka wasiirka ayaa lagu sheegay in kadib qiimeyn lagu sameeyay heerarka uu marayo xanuunka COVID-19 ay suurtagal noqonaysay in imtixaanka shahaadiga ay ku qasbanaan doonaan in waqtigan ay galaan, hase ahaatee waqti hore loogu qorsheynayo ay tahay waqtigii hore loogu qorsheeyay oo ahaa 3 bisha May 2020. sidaasi darteedna loo go'aamiyey in dib loo dhigo bisha Juun isla markaana la geli doono 27 bisha Juun 2020. wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbanaysa in maalmaha ciidda ay shacabku isku soo bixin. la taliyaha wasaaradda caafimaadka Dr. Fuji ayaa maanta diiradda saaray
دبالدقة مالمها عيد إن قصو فوضل له إن أي بلشدو يرئيسيس دحقالكا ما دام أي جرتو غتر آد أوينو آه عابوغا كوفيد سقال يتمن وحا أوكو أهربور ريي إن أي كود دادالان إسلام أي كود دادالان فرادقة جلين كار دنبة وحونا الشيقي إن أي حرتان ماسكراها أفكا يضوينا دادكو أي كلفو غانيان لطليا يسو جيدي إن لباجيو دبالدقة مناصبة دعيدة ما دام أو سجرو إن عدر دلاء أيونا يري لطليا دنكا عاف ما دا وسارة دا وحبرشة دا هداية تعليم تسرع دولة دا فدرال كالسومالية سيدو كلاو وفرين ودري إسبتال لدا إن إموجيان ديار غرو أدك ما دام عيدة إدعي كرتو إن عابوغو أو سي سايدة أو إن أفافو بل مركاني أخباراتك عالمك أيان دلتك دونا إدقونا دكتكو هايا وركها بنمي ورباهن تهيرا وين زفيلا رومان او دوان لغا سيدايي افضوب كي لوغ هايستي سوماليا ايا عقبادة كلا كل ميساتن ايا مركي ودن كيدا اي جارتي تمن مالما كير ما دام اي شاعيسي ان اي دين تا اسلام كي قادتي إلا يا فرتن فريمود او هنجبادا او لو اركي يكو اد غطر او ايا لو دري قبداني او مركي اي مسلنتي مركي اي مسلنتي كباح دي دين اي لباح دي مقعا عايشة لبس كيدنا لكالك تيمد استوران dadka la soo xariiray ayaa u sheegay in ay dili doonaan sababtuna ay tahay qaadashada iyo go'aankeeda islaamnimo waxa dambi baarista booliska talyaaniga ay wadaan hawlgallo ay dib ugu soo xaqiijinayaa dadka bashqadahan soo diraya kooxda baarista wada ayaa hoggaaminaya Alberto Nobela iyo sidoo kale Carnina De Rose ayaa sheegay in ay marka hore kala xaqiijinayaan saaxiibtinimada fariimaha si loo ogaado dadka ay ka soo baxeen sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee ka soo baxday dalka Talyaaniga ee ANSA